مناسبات لغو حس يي إسلام ركاسين لغو وينين يي حس كمالين تدل شد النبي جن محمد نحرس النبي قال يكركي سهاته أي لغو قبتي مقالة عرق أبو مناسبات دن أسير سرع لوسو قبل قابيي أي هبن نمد يحرك قبسون تي حرون تحر تتم وين تاي مقالة عرق أبو وحنك سوق يب قال يحل دبانو علم ودين يدد وين كله وقورينا وح مناسبات دن وينين تدل شد النبي جن محمد نحرس النبي قال يكركي سهاته كهذ لي قار كم دع علم دي سوق قبل قابي سي مناسبة داسي هاك الله وقت وحوي حردي حرت عاو هاك حرت هذا حرت أم بالله والحمد لله رب العالمين وعند كل رب دوني إن صلى رسولك وكل رحمة الله بيننا محاي النبي رحمة وي النبي رحمة الله إنه وصل دلوي إن الله كبر إنه وكل رحمة الله منه وكل أزاق دل وكل عفاف دل منه وي وما أرسلناك إلا رحمة العالمين يا إله قرآن سويري نبي محمد وكم أدرين oo rasuulkaaga ma dhigin ila raxmad inay idin lahaatiin caalamiin caalamiinta raxmad waat muyaan waan nabiga raxmad hadeen soo xuskiisa deyno xageen raxmad u doono adduunya aakhira baa isaga raxmad inoo nabi wakii khayr oo dhan inoo soo maraayo weey khayr oo dhan rasuulka inoo soo maraya iyo shukrina ilaahay inoo shukrina qayno ilaahay inoo soo bixiyay nabi maxamed oo aanbiyaad ugu fadli badnaa oo ugu khayr badnaa innaga ummadis inaga ila ilaah shukr naqayn ayaan ilaahay baryeena ilaahay waxaan ku baryeena fadligaaga rasuulkaaga fadligiisa lagu siiso raxmad degdega ciriiriga iyo abaarta iyo qaxdiga ilaahay iyo culada ilaahay inaad diga saarto ilaahay aan ku baryeena waan baladkayaga soo aan deganahay iyo wabad Soomaali dhamaanteed in ilaahay raxmad siiyo intii ay socotay munaasabadan xuska weynaynta dhalashada nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haate waxa halkaas lagu soo bandhigay qasaayid kala duwan gabagabadii munaasabadana waxa ka hadlay xildhibaan Aydiid Faarax Haaji oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceer Gaabo gobolka Saraag lagu xusay dhalashadii iyo xuskii Nabiyullaahi Muhammad salaatuullaahi wa salaamu alayhi taas oo ay waajib tahay dad Islaam ah oo ummadiisa aynu nahay inaynu xusno oo weynayna waa xaweeye waa lagama maarmaan hadii jeer waxad maqashaan maanta waxa loo dabaaldegayay xuskii farxalka ki eediska kiiqa hada waxa ka soo qayb galay madaxdi gobolka tii degmada wax garadkii waayeelkii ninka meel saligaaga lagu hayo soo agmara oo aan kugu saliin ilaahay naarta ku fageeyo Cabdiraxmaan Axmed Ilse